dhalinyaro mutada way in oo iskooda isku xilqaamaya sidoo kale mas-uuliyiinta degmada qadho ayaa soo bandhigay raashin iyo biyo ay soo ururiyeen isla markaana ay ugu talagaleen dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen. Wariyaha Nimco Bakaal ayaa warbixinta warkan ka soo dirtay qadho. Deeqdan ay maanta sida wadajirka u soo bandhigeen maamulka degmada qardho iyo dhalinyarta mutadawiciinta oo ay qayb ka ahaayeen lamaha xaafadaha degmada qardho oo muddaba ku howlanaa isu taagidda walaalaha la daalaa dhacaya abaaraha ka jira deegaanada Puntland gaar ahaan gobolka Karkaar. Deeqdan oo isugu jirtay biyo, lacago dollar iyo caddaan ah, raashin iyo weliba agabyo kale ayaa waxa ay ku soo bandhigeen barxadda dowladda hoose ee degmada qardho. Ugu horeynba waxaa warbaahinta kula hadlay goobta Maxamuud Ibride oo ah gudoomiyaha dhalinta hawshan iyo isu xilqaantay, waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan taa kulaynta walaalaha xilligan u baahan gurmadka ummadda la wax siiyeen oo ugu baaqay in xoolahooda aysan la bakhaylan oo ku garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan. Degmada gobolka dhammaan inaan uga mahadceliyo ka qayb qaadashada hawshan muhiimka oo ah lagu caawinayo dadka walaalaheena masaakiinta ay abaartu ay saameysay, inaan wax weyn gargaarkaas inaan maanta keliya inuusan inoo ka ekaane. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar walba in Ilaahay roob ina siiyo, barwaaqo ina siiyo. Barwaaqada hal daruuro Ilaahay keeno baa waxaas lagaga bixi karaa. Si khaas ah waxaan rabaa inaan uxuso dhalinyaradii wax weyn dhalinyarta mutadawiciinta ee degmada qardho oo hawshan qayb muhiimka ka soo qaatay, isu abaabulkeeda iyo isu keenisteedana wax weyn qayb fikirkeedana lahaa qayb muhiimana ka soo qaatay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo dhato. Waxa aynu baxsanayno oo khayrka oo aynu hadda soo ururinay lacag dhan 25 milyan iyo 1,150 dollar, laba gaari oo kala yar oo raashina. Waxaan rajaynaynaa dadkii loogu talagalay oo ku habboonaa in la gaarsiiyo insha allah bismillahi alkariim, wixii biyo u noqonaya iyo wixii kaleto raashin u noqonaya iyo wixii mataqaanaa kurariistooda u noqonaya iyo wixii kale oo dadkaa loogu tari karo. Maanta keliya loynooma baahnaa, maalin walba waa isu baahan nahay. Gudoomiyaha degmada qardho iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa iyaguna goobta uga mahad celiyay dhalinta isku xilqaantay taakulada dadkaasi. Dacasalaan, waxaa farxad maanta halkeenu ah inaynu isugu nimi sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu waxyeeleen. Runtii si la soconno muddadatan waxaa loo soo baarguuray dhulka oo roob ka da'ay, dhulkii waa lagu kala baxay, geedihii waa dhammaadeen, xilligii waa too adkaaday, dadkii waa laga soo noqday. Maantana waxaa loo soo guuray soona qardho, dhammaan dadkii wax jooga iyo wax ku soo wajahan bay yihiin. Waxaa la rabaa marka dadkaas soo baad guuray oo socda in loo istaago sidaynu hore u sheegnay, oo wax alla iyo wixii la taakulo ah oo la tari karo in la taro ama ha noqotee dhinaca